xildhibaan Shariif Maxamed Cabdalla oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka oo wareysi gaarsiin iyo TV-ga Star xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha ka mid ah doorashooyinka dalka ku soo wajahan. Waxaana uu si qoto dheer kaga hadlay nuqdadii labaad ee golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee meel mariyeen, kaas oo ahaa aqrinta labaad ee fulinta sharciga doorashooyinka qaranka. Xildhibaanka ayaa waxa uu sheegay in arrintan si degan oo ka fiirsasho leh ay baarlamaanka u wadaan, isla markaana hawshiisa dhawaan la soo gabagabeyn doono. Xeerka ama sharciga doorashooyinka doodiisa socota waa sharci u habaysan doorashooyin guud ee Soomaaliya loo sameynayo. Dowladna ma yihada doorashona waa maogtahay dowlad aan la dooranin ama institutionskeeda aan la dooranin ma jirayso. Marka doorashooyinka waa sharci, doorashooyinka waa qawaaniinta muhiimka u ah dal kasta ayuu ka mid yahay. Marka hawshu waa socota, hadda wax dhammaaday maaha oo meel lagu soo gunaanaday. Aragtiyooyin kala gadiisan iyo maxaan ku rahaa qaabab kala gadiisan, doorashooyin kala gadiisan, yani sharci kala gadiisan oo qaabka doorashooyinka waa kala gadiisan yahay, aragtida waa kala duwan tahay. Marka saas u socota hadda xildhibaana, marka laga soo tago hadda xildhibaanada ansixiyeen nuqdadii labaad ee sharciga doorashooyinka, marka laga soo tago xitaa hatay beesha caalamka iyo qaramada midoobay waxay leeyihiin dalka waxaa ka dhacaysa doorasho cod iyo qofa, ma isleedahay waqtigii ku habboonaa bay ku soo hadda? May horta hadda waxa la ansixiyey ma lahaa, laba cutub ayaa laga doodahay, doodii baa socota aan ka joogin. Sharciga laakiin wuxuu u diyaarsan yahay sharci doorasho qof iyo cod ah lagu salaynayo wey, ama hadda ha suurtagal amisan suurtagelin, laakiin waa xeer loo diyaarinayo doorasho qof iyo cod ah inuu dalka ka qabsoomo. Haddii hadda ay suurtagal noqoto oo xukuumadda ay u suurtoodana waa walaan guud, waa lagu dabaqi karaa. Haddii aan suurtagalin, kolay xeerku waa xeer doorasho guud loogu talagalay weeye. Ma hirgali karta doorasho xilligan hadda la joogo oo one man one vote ah. Arrintaas waa arrin fulineed, waay fulinta ayay ku xiran tahay. Laakiin kaalinta hadda baarlamaanka saaran waxa weeyaan xeerkii ama sharcigii inuu soo saaro weeye. Laakiin sidaa la dareemi karo ma sahlana, markii nabadgelyo ahaan iyo la fiiriyo awoodda dowladda meeshay gaarsiisan tahay, in doorasho qof iyo cod ah oo sida loo yaqaanay ah doorasho dadka oran ka qayb galayaan hadda kolleyna ma sahlana. Doorashooyinka dadbanaan hadda waa tii lasoo dhaafay weeye. Ilaa hadda laanta fulinta waxay leedahay iyo guddigii doorashooyinka, haddii sharcigan la dhammeeyo waan maxaan ku rahaa inaan qaban aan ku dadaalayna. Bulshada Soomaaliyeed kelmadda la yiraahdo 4.5 waxay u fasirteen wax qaribaya dowladnimada dalka, balse xildhibaan Shariif Maxamed oo bulshada u bidhaamiyey kelmaddan waxa uu yiri hadda ila soo qaaday 4.5 4.5 horta siyaasadda jamhuuriyadda way ku cusub tahay, cartay ka soo bilaabatay markii ummadda islaysay la kala cararay, saaminaadda maxaan ku rahay yaraatay, isduudsinta ay badatay, ayaa waxaa loo arkay in beelaha waaweyn iyo beel kulmis oo isku ururtay oo beesha shanaad loo bixiyey la sameeyo. Marka saas awooddii dal xukunka lagu kala qaybsado, xildhibaan annaga markaan xildhibaan nahay waxna waa wax mithaali ama ideal ah sida ugu fiicnaan lahayd dowladnimo iyo in lagu dhaqmo. Waxna waxaa weeyaan dadka aada wakiilka ka tahay aada mathilayso dareenkoodii
iyo rabitaankooda weyn. Marka koonfur galbeed dadka dega ma ogola, ma rabaan in 4.5 laga gudbo ilaa laga gaarayo tirakoob rasmi ah oo marka lagu saleeyo doorashooyinka loo bedelo deegaan loo bedelo masalan waan la weyn area imise ku nool, imise qaadi kartaa jariiban, imise ku nool, imise maxaan ku raad kursi yeelan kartaa buulubarti, imise joogta ama ceelbuur. Saas marka la yiraahdo tirakoob rasmi ah la sameeyo oo marka lagu saleeyo kuraasta degmo kasta la siinayo loo khasisayo ilaa laga gaarayo bulshada aan mafilno, maxaan ku raahdaa ma ogola. Oo hore ayaa waxay u tirsanahayaan in xukunka wax badan aysan ku lahayn oo laga faramaroorsaday. Saa darteed xildhibaanada ka soo jeeda koonfur galbeed waxay maxaan ku raahdaa ay taageeri karaan oo keliya nidaam damaanad qaadaya in cadadka xildhibaano oo hadda ay leeyihiin aan hoos loogu soo dhacaynin, oo cadad la siman maxaan ku raahaa beelaha kale inay helaan masalan 16 xildhibaan weeye, 16-kaas xildhibaan in mar kastaaba ay intaa helaan system kasta ama qorshe kasta oo suurtagelinaya inay helaan. Waxa weeye shacabka xagga joogaana waa ogol yihiin, xildhibaanaduna hadda iyagoo masilahaya waa ogolaan karaan. Laakiin iyadoo tirakoob aan la helin in laga gudbo 4.5 maxaan ku leeyahdaa kuma dhacan xildhibaanada halkan jooga, maxaa yeelay dadkii ka dambeeyay ayay ogyihiin. Marka arrintaas inta laga gaarayo nolol deggan iyo tirakoob, waxaa weeyaan in qaabkaas lagu soconahayo ayaa aan filahaya annagana haddii dadka halkaa ka soo jeeda annahay. Sababta aan u adkaysanayn 4.5 waxaa weeyaan in xuquuqdii dadkaas ay lahaayeen la helo ayay tahay. Weliba aqalka sare ayaa isaguna maxaan ku raahdaa ay ka qaban dood ay ka qaban in isagana u qaybsamo 4.5 u qaybsamo tirsigsaas lagu saleeyo ayay maxaan ku raahdaa rabaan. Marka meesha hadday joogaan gadaal uguma noqon karaan. Ugu dambeyntii xildhibaanka ayaa waxa uu baaq u diray shacabka Soomaaliyeed, wuxuuna kula dardaarmay ka shaqaynta hannaan horumareedka dalkeenna iyo sidoo kale la dagaalanka waxyaabaha lidiga ku ah dowladnimada dalka. Baaq haddaan soo koobo guud ahaan waan ognahay, waan ugu baaqaya qabiil ma noqdo, dowlad ma noqdo. Dowlad waxa weeye qabiilka laga gudbaa dowlad lagu noqon karaa. Dowladna ma shaqayn karto haddaan cadaalad la helin. Cadaalad in maxaan ku raala lagu shaqeeyo muwaadiniinta way saman yihiin. Cabdillaahi Cabdirasaaq Adan Cazani, Star TV, Muqdisho.